wufudunku socdi hay-ado kabahoobay dallada brikis ee geega hadeeri magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ujeedyoomay hayay sidiyoon ogaada lahaayeen xaalado ku jira gobolada koonfur galbeed siyo kaalantiyok ee dangalku gobodowka dhiniyada arrimo barakacyaalka bini aadanimada iyo tayeynta goobo barakacyaalka iyo deganyen xarunta aqalka madaxtooyada kumeeldeerkan ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee baydhabo may kulanka la qaadadayna madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane abdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo iyo wehliyaayeen wasiirka qorsheynta iyo agaasimaha guud madaxtooyada koonfur galbeed kulanka muhiimadiisamay haytay sidii lan xoojin lahay walku gobodowka xaalado ku jira gobolada baybakool iyo shabeellada hoose oo dhammaantii oo ku tirsan koonfur galbeed mayna madaxweyne abdicasiis lafta gareen usoo boogaadiyey kaalanta madaxda hay-ado kabahoobay brikis iyo ku jeysada hayan samatabiyowka shacabka reer koonfur galbeed madaxda ku socota hay-ada kabahoobi dallada brikis mayba iyo sheegeena anti ujeedyoyeeta sidii iyo sanadka cusub iyo ajando cusub ayoon ka shaqeeyeen koonfur galbeed iyo undeji lahaayeen maynayo tilmaamina anti gobolada koonfur galbeed iyo hati inhan oo ku kabadahayeen xaaladooda iyo kowti ka jareen wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka koonfur galbeed axmed madoobe nuunow maxamed iyo ku hadlay muhiimadda kulanka maanta ay taariikhdu tahay 16 oktoobar 2019 waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan uu xafiiskiis ku qaabilay wefdi oo ka socday hay-adaha kubahoobay dallada brics oo ka kooban ilaa iyo 9 hay-adood oo uu hogaaminayo madaxa hay-adda mer martin oo noogu yimid ilaa iyo nairobi marka hore annaga ayay nala shireen annaga iyo dhowr wasiiradood oo waxaan kala hadalnay waxyaabihii u qabsoomay waxyaabaha ay damacsan inay qabtaan sanadaha soo socda iyo annagana baahida oo koonfur galbeed iyo waxyaabaha baahan kala hadalnay kadibna madaxweynaha xafiiskiis u qaabilay madaxweynahana wuxuu ku bogaadiyey hay-adda brics kubahoobay in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay wadaan ay wax u qabanayaan baahiyada koonfur galbeed asagoona kula dardaarmay in ay sii wadaan taafulada ay dadku hayaan ayagana waxay aada u bogaadiyeen dadaalka uu muujiyey madaxweynaha iyo sida xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin koonfur galbeed guud ahaan hogaaminaya madaxweyne Faisal Maxamed Isaaq telefishinka yuraadiha koonfur galbeed aqalka madaxtooyada baydhabo